بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ما أنت وتاريخ ذي هجري أي تهي طبعاً كشوال كن أفر بغل أفرتن إيه اللبو هجرية كن أبيغن كوي اللباتن كبشي شناد لبكن كوي اللباتن إن قلب جمعاء إن شاء الله تعالى وحن ربا إن أنكهد له موضوع قوباً أو قصاصاً الصلاة بين السواري يعني salaada lagu tukado tiirarka dhexdooda aan mas'aladan inaan ka hadlo sabab bay leedahay sababteeduna waxa way shalay inay ahayd ayaan rajaynaya ayaa aniga iyo nin la yiraahdo macalin yasiin jazaahullahu khayran waxaan dhuhur ku wada tukanay masjid ku yaala magaalada muqdisho masjidkaasi marka tiirarka dhexdiisa ayaa waxa tiirarka dhexdoodi ayaa waxa laga safay safuufti qaar kamida macallinkii markii ila socday khair Allah siiyay wuxuu ku naseexiyay oo ugu naseexiyay ragii safka ku jiray inay tiirarka dhexdooda in la saftaahay aysan sax ahayn ayaguna dabcan waxay ku doodeen inay arintaas sax tahay oo ay wanaagsan tahay marka mas'alada san rabay inaan ka hadlo oo insha Allahu ta'ala dadka muslimiinta ah in ay ka faa'iideystaan qabla dalika naftayda aan u faa'iideeyo marka kadibna muslimiintu ay ka faa'iideystaan mas'aladan ku saabsan as-salaatu bayna sawari salaada in lagu tukado tiirarka dhexdooda xukunkeedu waa maxay waa la kala qaadaya waxa loo kala qaadaya qofka tukanaya horta muxuu yahay ma imaam ba ma qof munfarid oo kaliigi tukanaya ma sawa qof ma'muum ah oo imaam ku dayanaya haduu qofka kaliigi tukanayo way banaan tahay tiirarka dhexdeeda inuu ku tukado yaani tiirarka dhexdooda waxa loola jeeda tiirarka masaajidka labada tiir laba tiiro kasta inta u dhaxeysa in saf laga sameeyo haduu qofka kaliigi tukanaayo ama salaadu tukanaayo waajib ha ahaato ama sunna oo saf ku jirin way banaan tahay inuu kaliigi tukado tiirarka dhexdoodan uu ku tukado haduu imaam yahay laba tiir dhexdood inuu istaago ayadana way banaan tahay culimadu way isku waafaqsan yihiin waxa marka warku ka taagan yahay waxa way in tiirarka masjidka dhexdooda laga sameeyo sufuuf waxaan ognahay masaajidadu tiirar bay leeyihiin labada tiir dhexdooda saf la gelinayaa sida masaajida qaar hadda ka jirto masjidka aan sheegayno oo ka mid yahay haddaan labada tiiro ku xigta ayaa dhexdooda saf kala laga sameynayaa safuuftaasina waxaa u dhexeeya oo ku kala dhex jira tiirarkii masjidka qofka marka ma'muumka ah ama dadka ma'muumiinta ah ee safuufta gelaya ma u bannaan tahay inay safuufta ka dhex sameeyaan tiirarka dhexdooda imaamku waa u bannaan tahay qofka kaligi tukanayana way u bannaan tahay laakiin dadka jamaaca ahaan u tukanaya inay safka dhex sameeyaan tiirarka dhexdooda arrintaasi lama ogola waana arrin sharciga khilaafsan arrintaasi waxaa ku soo arooray xadiid uu soo saaray al-imaam ibn maajah raximahullah fi sunanihi min xadiidi mucaawiya ibn qurra can abiihi qaala kunnaa nunhaa an nasifa bayna sawaari waxaan nagaga reebay buu yidhi inaan safanno tiirarka dhexdooda calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wanutradu canhaa tardaa waana nalaga eriyi jiray buu yidhi mucaawiya ibnu qura aabihiis qura ayuu ka warinayaa oo saxaabiya qura radiallahu canhu wuxuu leeyahay waxaa nalaga reebi jiray inaan salaada ku tukano tiirarka dhexdooda waana nalaga eriyi jiray haddii nalagu arka arrintaas waxaa ka reebi jirayaa waaye waa nebiga sala allahu calayhi wasalam وسيدا معروف كا عند علماء الحديث هادو صحابي يرى هادو وانا لقى ريبي جيري اما يرى هادو وانا لا امري جيري وحاو حكم الرفع بولية حديث كنوع عصا حديث مرفوع وي وحاو حكى ريبي والنبي صلى الله عليه وسلم وحا اريا يا لتيرك كتنح بحنا والرسول صلى الله عليه وسلم حديث قرة انس نوال قوري رضي الله عنه وانا حديث صحيح وي وحا كرو كسغن في سنن الترمذي انس رضي الله عنه وحو اركي ضد صف كرح سمينا يتيرر كرح ذوذا مركز سوحو يرادي كنا نتقي هذا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا سبع دهاية أرنت أنوان إسكا إلى لجرني وقتك النبي صلى الله عليه وسلم يعني تيرر كرح ذوذا إنا صفف كسمينا وقتك الرسول عليه الصلاة والسلام وان إسكا إلى لجرني شيخ الألباني رحمه الله تعالى في السلسلة الصحيحة مركو حديث كان تلمامين ويا حديث صحيحة أيوحو يرادي وهذا الحديث نص صريح في ترك الصف بين السواري حديث كان يروح يروح وي نصعد او كسو اروري ان لغا تغو ان صف لغا سميه تيرر كدخدوده وان الواجب ان يتقدم او يتاخر
وحانا واجب كيهاي وحديث كنتو سينيا إني واجب تهاي إنو وقفك تيرركا قدال وغبحو أما دادك صفانا يتورر تيرركا إي قدال وغبحان أما تيرركا سي كهر مرانو ميلان تير لهين أي كسفتان إلا عند الإضرار إلا ضرورة إني كانتمو يانا سكال الله مؤقلوي ضرورة كيني سوا محاي وانو إما دونتا بعد السلف وحي كشيغان ضرورة سي إني تهاي سيدة مسجد كينو عريرية مساجد هو مساجد يار dadkii ma wada qaado wuu buuxsamay meel looga tukada la waayay markaas waxa lagu qasbanaaday tiirarka dhexdooda in saf laga sameeyo taa daruura lagu ogolaaday laakiin arinta hadda taagan ee masajid bada ka taagan waxay tahay masjidkii oo half ah oo aan buuxin oo faaruq ah ayaa tiirarka dhexdooda waxa laga sameeynaa safaf waliba aaymada qaar masajida qaar dujisa waxaad arkaysaa ayagoo makarafoonka ka dhahaya tiirarka dhexdooda safuufta hal galiyo oo dadka ugu yeeray wuxuu nabi uu ka eri jiray sallallahu alayhi wasallam saxaabada ee u diidi jiray ay aaymada qaar hadaahumullah waxay ugu yeerayaan dadku inay sameeyaan waana arin qalada weey kadalika al-imam al-bayhaqi rahimahullah ta'ala wuxuu wariyay an ibn mas'ud radiyallahu an inuu yiri ibn mas'ud la tasuffu bayna sawari tiirarka dhexdooda ha safanina ibn mas'ud baa dhahay radiyallahu an sahabi jaliil ka ee macruufka aha ibn mas'ud wuxuu leeyahay tiirarka dhexdooda ha safanina oo safuuf ka sameeynina al-bayhaqi rahimahullah asigoo tacliiqinaya afarkan wuxuu yiri wa hadha wallahu a'lam li'anna al-istuwanata tahulu baynahum wa bayna wasl as-saffi arintani waxay tahay buu yiri ilaahay baa ku aqoon badane wuxuu u leeyahay yaani sababta ibn mas'ud uu leeyahay tiirarka dhexdooda aan la safan sababtu waxa waayay buu yiri tiirarka ama tiirku wuxuu kala teedaya صفوفتي بوكالا حريا داتكي إيا صفوفتي إني حريران أيو كالا جريا محايا لقولادا لبدان تير أود حيسا إيا قولادا كو حيكتا صفقة كولا جيرتا تيرر با أود حيا تيرر كاس وحي كينا يان مركا صفقة إنو كالا قوه وعنا نبي وعمري صلى الله عليه وسلم صفوفتا إن لحريريو من وصل صفا وصله الله ومن قطع صفا قطعه الله قفك صف حريري الله حريريو قفك صفقة قويان الله قويو تيرر كان مركا صفوفتي صفوفتي ayay kala jarayaan oo ay kala goynayaan al-imam ibn qudama rahimahullah fi al-mughni wuxuu yiri la yukrahu lil-imam an yaqifa bayna sawari lama karaahiyaysta buu yiri imaamku inuu tiirarka dhexdooda istaago hore u soo sheegnay wa yukrahu lil-ma'mumin ma'muminta tiirarka dhexdooda inay saftaan waa makruuh buu leeyahay sawtu waa maxay li'annaha taqta'u sufufahum maxaa yeelay tiirarku waxay kala jarayaan sufuuftoodii ayay kala goynayaan cilladu marka waa midda tiirarka lagu dhex tukanayo waxay keenayaan sufuuftii inay go'aan ayay keenayaan sufuufta in la gooyana waa tuu nebigu diido hadda xadiidkan akhrinay inay ku jirtay inuu nebigu habaaray sallallahu calayhi wasallam qofkii saf gooya marka walaalayaal waa in arrintaasi aada looga taxadaro way jiraan culimmada qaar ka mid ah oo arrintaasi dhib ma laha laakiin waxa culimadaasi loogu cudur daaraya waxa suurtagal ah inaysan xadiidkan arag ayaa suurtagal ah oo de caalimku mahma kaana cilmuhu wax walba madul istaagin oo qof cilmi koobay ma jiro inuu ta'wiilkaa saarana waa suurtagal calaa kulli xaal xadiidkii nabiga hadduu meesha yaallo sallallahu calayhi wasallam oo saxaabadu ay leeyihiin waana laga eriyi jiray oo anas ibn maalik uu leeyahay waa iska ilaali jirnay arrintaasi waxay tusinaysaa arrin uu nabigu diiday sallallahu calayhi wasallam inay tahay وعن قفك المسلم كواجب كؤه اتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة الله علي رسولك وعيدن كغصغا كضي شوانا يكسن أي عيدن كغصغا الإمام البخاري رحمه الله في صحيح البخاري وعقوبة بيي صلاة إن لغت كذا تيرر كتحضر مركا سويري من غير جماعة لكن جماعة على أنوي معنى وعقوبة الله يا وإمام كليجيس أما قفك كليجي تكن يا إنو كل حتكن كرا tiirarka dhexdooda wuxuu ku qeydan marka fi gheyri jamaaca waydoon jamaaca aysan jirin hadalkaa macnihiisu waxa waay haddii jamaaca ay tahay tiirarka kuma dhex tukan karaan walidaalika ibn xajar raximahullahu tacaala wuxuu yidhi asagoo baabkaa sharaxaya innamaa qayadahaa bigayri ljamaaca lianna dalika yaqtacu sufuufa wuxuu ku qeyday buu yidhi bukhaari bigayri jamaaca jamaaca la'aan wuxuu ugu qeyday lianna dalika maxaa yeelay jamaacadu inay tiirarka ku dhex tukadaan yaqtacu sufuufa sufuufta ayuu jarayaa buu وتسوية الصفوف في الجماعة مطلوب ابن حجر بعداي صفوف تئن لصمو صلاة الجماعة دحذة وارن لسك الضلبي أو لسك الربو مركب بخاري مركو ليه في غير جماعة
wuxuu meesha ka saaraya hadii jamaaca lagu tukanayo in aan la ogoleyn tiirarka dhexdooda in lagu tukado. Sababta Bukhaari ugu xiray arintaasina waxay tahay Ibn Xajar kuu sharaxayo, wuxuu ku yiri arintaasi sufuufta ay jaraysaa, sufuufta in la simana waa arin layska dalbay oo layska rabo, oo nabigu sallallahu calayhi wasallam amray in sufuufta la xiriiriyo. Haddii marka asalaa bayna sawaari fii jamaacatin la diiday, axaadiiduna ay tuseen arintaasu inay bannaanayn, walaalayaal waa inaan iska ilaalino oo aimada masaajidda joogta loogu naseexeeyo inay sunnada nabiga raacaan sallallahu calayhi wasallam, oo arrintii nabigu uu diidi jiray sallallahu calayhi wasallam aysan la imaan. Laba shayba walaalayaal waa layska rabaa, sufuufta in laysku soo dhaweeyo waa sunna, waqaaribuu baynaha ayuu yiri nabigu sallallahu calayhi wasallam. Isla markaasna tiirarka dhexdooda inaan sufuuf la gelinno waa arrin nabigu calayhi salaatu wasalaam ka hadlay, waa arrin la nahiyey oo la diiday in sufuufta tiirarka dhexdooda la geliyo. Waxaa la rabaa marka in labadaba la jamciyo, intii la awoodi karo sufuufta laysku soo dhaweeyo la kala fogeyn, tiirarka dhexdooda inaan sufuuf laga samayn. Arrintaasi aad iyo aad ayay muhiim u tahay in lagu baraarujiyo a'imada masaajidada dujisa ee salaada ka bixisa. Goormaa marka la ogol yahay in lagu tukado tiirarka dhexdooda oo sufuuf laga sameeyo? Waxaa la ogol yahay waa cinda daruura, hadalkii Sheikhul Albanina way ku jirtay, waxaana sidaa yiri al-Imaamu Malik raximahullahu tacaala oo ka mid a a'imadii hadalkaas sheegtay. Al-Imaamu Malik wuxuu yidhi laa ba'sa bisufuufi bayna al-asaatiini idaa daaqa almasjidu, wax dhibaataa ma lahan buu yidhi in la safto oo sufuufta laga sameeyo tiirarka dhexdooda. Waa goorma laakiin? Idaa daaqa almasjidu, hadduu masaajidka ciriiri noqdo. Laakiin masaajidka hadduusan ciriiri ahayn oo masjidka sida hadda masaajid badan ka jirta uu faaruq yahay, tiirarka dhexdooda in sufuuf laga sameeyo nabigu waa nahiyey. Xadiid Anas baa kusoo arooray, xadiid Qurra kusoo arooray, xadiid kale Anas fi Tirmidhi ku jira ayaa kusoo arooray. Axaadiistaasoodna waxay tusinaysaa arintaasi inay tahay arrin sharcigu diiday. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka baqno, sunnada nabiga aan raacno sallallahu calayhi wasallam, liibaan oo dhan iyo wanaag oo dhan iyo khayr oo dhan fi dunya waalukhra labaduba wuxuu ku jiraan itibaacu rasuulillaah sallallahu calayhi wasallam. وبالله التوفيق، والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.